asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. halkani waa daalacan miidiya. daawadayaal meel kastoo joogtiin waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. daawadayaal mar kale kulan wanaagsan. xubnaha aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah warkeena duqeyn loo geystay safaaradda maraykanka ku taalla magaalada baqdaad. koongareeska maraykanka oo maanta u codeyn doona in la xadido awoodaha madaxweyne trump ee ka dhanka iiraan, iyo madaxweyne trump oo ku hanjabay inay dowladda iiraan kusoo rogi doonaan cunuqabateyn culus. aynu ku bilaabno 3 gantaal ayaa la sheegay inay xalay ku habsadeen meel 100 tallaabo u jirta dhismaha safaaradda maraykanka ee ku taalla deegaanka cagaaran ee magaalada baqdaad. militariga dowladda ciraaq ayaa sheegay inay gantaaladaasi noocoodu ahaa katiyoosha ay ku habsadeen gudaha deegaanka aadka loo ilaaliyo ee qadka cagaaran. ilaa wareedyo ku dhow booliska dalkaasi waxay iyaguna wakaaladda wararka Reuters u sheegeen inay gantaaladaas ku dhaceen meel 100 tallaabo u jirta dhismaha safaaradda, islamarkaana uu dabka kacay. goobjoogayaal kale ayaa iyagana sheegay inay maqleen dhawaaqa labada qarax ee ka dhacay baqdaad. duqeyntaas ayaa kusoo beegantay kadib duqeymihii gantaalada ee ay ciidanka ilaalada kacaanka iiraan habeen hore la beegseen saldhigyo ay militariga maraykanka ku leeyihiin gudaha dalka ciraaq. waxaa ku sugan ilaa 5,000 oo askar maraykan ah, kuwaasi oo horey uga qaybgalay howlgalkii la dagaalanka maleeshiyada kooxda daacish ee ku sugnaa dalkaasi. qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadanaynaa koongareeska maraykanka oo u codeyn doona in la xadido awoodaha madaxweyne trump ee ka dhanka iiraan. afhayeenada aqalka wakiilada maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay maanta kulanka yeelan doonaan sidii loo xadidi lahaa awoodaha madaxweyne Donald Trump ee tallaabooyinka militari ee uu la maagan yahay ama ka dhanka ah dowladda Iiraan. xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga waxay aad u noqdeen go-aankii lagu dilay taliyihii sare guutada Qudus ee Iiraan Generaal Qasim Soleimani, kaasi oo Jimcihii soo dhaafay ay Maraykanka ku dileen magaalada Baqdaad. kulanka aqalka koongareeska yeelan doonaan ayaa waxaa la qorsheeyey waxyar kadib markii ay saraakiil ka tirsan dowladda maraykanka oo darajo sare leh ay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ay aad u naqdinayaan cadeymaha loo baahan yahay ee dilkii generaal Qasim Soleimani. dhinaca kale, koongareeska maraykanka waxay hore u ogolaadeen awoodaha madaxweynaha ee xilliyada dagaalka tani markii la meelmariyay heshiiskii isticmaalka militariga sanadkii 2001 kadib weerarkii diyaaraha mataanaha ee dhacay bishii Sebtembar 10 sanadkii 2001 iyo sharcigii kale ee faragelinta uu Maraykanku ku sameeyay dalka Ciraaq sanadkii 2002. daawadayaal xubinteena kalena waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweyne Trump oo ku hanjabay in dowladda Iiraan kusoo rogi doonaan cunuqabateyn culus. madaxweynaha maraykanka waxa uu halkaas ku sheegay shir jireed oo xal ku qabtay aqalka cad ee magaalada Washington. waxa uu beeniyay in askar maraykan ama kuwa ciraaqiyiin ah lagu dilay duqeymiin gantaalada ee ay militariga Iiraan la beegsadeen 2 saldhig oo ay maraykanka ku leeyihiin gudaha dalka Ciraaq, balse waxa uu qari inuu khasaaruhu yahay mid yar. waxa kale oo uu ku hanjabay inuu Iiraan weerari doono haddii ay dhibaateeyaan muwaadiniinta maraykanka ama hantida maraykanka. dhinaca kale, madaxweynaha maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu Iiraan kusoo rogi doono cunuqabateyn culus, islamarkaana uusan u ogolaan doonin inay samaystaan hubka nuclear-ka. waxaa kaloo ugu baaqay dowladaha xubnaha isbahaysiga NATO inay galaangal xoogan ku yeeshaan arrimaha bariga dhexe si looga hortago waxa uu weeraray hanjabaadaha Iiraan. hadalka Trump ayaa kii ugu horreeyay ee uu jeediyo tani markii ay ilaalada kacaanka Iiraan ay duqeymo balastik ah gantaalada ah ay ku duqeeyeen 2 saldhig oo ay Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalkaasi Ciraaq. Iiraaniyiintu waxay hore u sheegteen inay ku dileen duqeymahaasi in ka badan 80 askari oo Maraykan ah, balse Maraykanku way beeniyeen arrintaasi. daawadayaal xubnihiina waa inta waxaad kala socdeen daalacan media, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.